adduunka oo ka mid ah bangiyada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya ayaa mar kale lacaga fara badan u ansixiyay dowladda federaalka Soomaaliya si wax loogu qabto dhibaatooyinka hadda ee xilligan ka jira. Lacagta uu bangiga adduunka ugu deeqay dowladda Soomaaliya ayaa gaaraysa 5.5 milyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo la sheegay in lagu kaabi doono miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Ujeeddada ayaa ah sidii lacagta wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka dhaqaale ee xilligani ka jira gudaha Soomaaliya ee uu soo wayay cudurka safmarka ee coronavirus. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo warkooban soo saaray ayaa sheegay lacagtaasi ay ku kasbadeen maamul wanaag, isagoo u mahadceliyay bangiga adduunka. Sidoo kale waxay intaasi ku daray inay muhiim tahay in laga fikiro sidii loo kordhin lahaa dakhliga gudaha iyadoo la kaashanayo shacabka iyo ganacsiga Soomaaliya. bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta la ansixiyey kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayey ee banka adduunku ku kabayey oo 5.5 milyan ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay habka uu noola shaqeeyey adduunku, gaar ahaana bangiga adduunku noola shaqeeyey iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. lacagtana markaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsan ee ka soo baxay deen cafintii iyo shaqadii aan soo galay dheereyd bay runtii ka turjumaysaa. Waxa weeyaan wax dalkoo dhan ka dhexeeya 5.5 ama dowladda federaalka ahaato ama dowladaha xubnaha ka dalka dowladda federaalka ahaato, intaas ay tahay. Waxa ay ku xidhantahayna waxa weeyaan budgetkii hoos u dhiciisii xanuunkan inkaarta qaba u keenay, dakhligii hoos u dhacay, caawimo ay kabaysa weeyaan kab ah. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, waa ka soo shaqaynay, waa la soo shaqaynay, waxaan isla garanay markaa kabka loo baahayay intaa yahay imika. Haddana dhowaan waa ku noqon doonaa iyadoo la eegayo habka COVID-19 ee aw socoto iyadoo la eegayo. Markaa waxay noo ballan qaadeen intaan si aa u socono ayaan reformka wadnaba in World Bank iyo African Development Bank iyo IMF tiyana daba joogaan iyo EU, saddexda afartaas ugu waaweyn runtii. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan arrimaha aada uga shaqaynayno, aan doonayno in si fiican loo hana qaado. waxaana ku tala jirnay waxa weeyaan intaan xanuunkani noo imanin inaan isku filasho gaadhno, oo aan riyali innagu aan ku filaan karno kharashka dowladdan lagu hangaraynayo inaan ugu filaan karno. haatana taas madaxayay ku jirtaa. Soomaaliya oo xilligani ku guda jirta marxalad kala guura oona diyaar garoobaysa doorashooyin ayaa wajahaysa caqabado badan, sida dhaqaale yari uu sababay xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19 oo si gaar u saameeyey dhammaan laamihii dhaqaalaha dalka oo ugu horreeya garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale musiibooyinka uu sababay ayaxa iyo fatahaadaha ka jira gudaha Soomaaliya. Xamse Muuse Cabdi Xamse Talxa, Telefiishanka Madaxa Banaan, Star TV.